degmada Laasgeel oo ka tirsan gobolka Maroodi Jeex si miisaan culus leh ayaa loogu soo dhaweeyay murashaxa madaxweyne xisbiga kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu horkacayo dadweynaha deegaanka ku dhaqan ayaa isku soo baxay sidee u muujin lahaayeen taageerada ballaaran ee ay u hayaan xisbiga kulmiye oo 7 sano ee u dambeeyay hoggaaminayay qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland wax badan ka qabtay arrimaha bulshada iyo horumarinta qarankan goonidiisa u taagan madaxda dhaqanka masuuliyiin odayaal haween aqoon maayro barasaabo dhalinyaro aqoonyahan ayaa iska daba maray taageerada lucdan ee xisbiga kulmiye uu jiidahan ku haysto iyo sida bulshada Soomaaliland aanay u kala harin taageerada xisbiga kulmiye sidii ay mar labaad kursiga qaranka looga taliyo ugu fariisin lahaayeen murashaxa xisbiga u tartamaya wasiirro maayro siyaasiyiin agaasimayaal guud barasaabo ayaa u mahadnaqay dadweynaha reer Soomaaliland ee ku dhaqan degmada Laasgeel gaar ahaan magaalada Dacarburo ee u soo banbaxay inay muujiyaan taageerada hayaan xisbiga kulmiye iyo hoggaanka xisbiga inagu waxay ruwadanaa xisbiga la yiraahdo kulmiye taasuu ma ila wadanaa kaan Muuse hortaagan oo ka sharaxan halkaasuu baynu isku ogeyn inay ku rindo wax waxa kale iska baxa baydu wacdi ilaahay bay dadka ku duraysaa wacdi ilaahay ayu haaji bilay ilaahay ma wafadi ugu jirin ma wacdi ilaahay bay ku taay waxay munaafaqad wada ciyaar wada ciyaar ka dhabahayn ilaahay ka qabto xisbiga dadka waxa ay noqolmaa in doorasho caafimaad qabta aynu sameeyno doorasho caafimaad qabta inaguna waxaan doorayaa Muuse insha Allah ta'ala waxaanu waanaynu soo saarayna insha Allah ilaahay uu soo saaraya aad iyo aad baa waxaan ku faraxsanahay sida diiran ee qiimaha leh ee qayaha leh ugu soo dhaweeyseen haddaa tii reer Laasgeel haddaa tii reer Dacarburo haddaa tii reer Saaxil sida ugu soo dhaweeyseen musharaxa iyo guddoomiyaha xisbiga kulmiye iyo wafdigiisa sida ugu soo dhaweeyseen ballanqaadka u siiseen aad baan ugu faraxsanahay guddoomiye musharax madaxweyne waxaan ku leeyahay dadku waxay kaararka la sii taagan yihiin meesha ku guri lahaayeen booski waa la qaatay meeshii lagu guri lahaa codka ayuu dadka dhisay saslamaha waaye Muuse dadka halkeen buu soo galay sharxiinta kale halkeenow way soo gelin dhaqaalena way soo diri jirin niman kormeer ay ahaan jireen laakiin Muuse jilibka tin iyo cidhib dagaalkii isugu jiray qorigiisiisu ciidan ku dhex joogay waanu dhex seexan jiray waa raddaba haddaa doonaysaan madaxweyne fiican ninka la soo dhintay shacbi kala doo marka runtii aad iyo aad baa maasantihiin runtii aad iyo aad baa shaqeeyeen maasanta kan waa lagu mahadcelinayaa waxqabadka uu muujiyey oo lama taaniyey maxay tahay maayelka Cabdishakuur oo runtii gobolka Saaxil aan ugu hayno wax weyn uu ka qabtay waxaan leeyahay dhammaantiin aad iyo aad baa maasantihiin codkeennu waxa weeyaan muhiimadda waxa weeyaan maalinta la codeynayo kaarka la qaadanayo wixii halka aan ka soo saarnay baynoo balana halka axdi baa lagu wada galay waa la wada dhaartay inaynu danteena waa danteena Muuse dantiisa ma danta dalkeena iyo dadkeena inaynu u midaysanahay oo inu codkeena meel ku hubsano waad mahadsantihiin codkiinu waad muujiseen inaga codka ugu dhaataa in lagama rabo shaqo ina laga raba waa inaan boorama tagnaa waa inaan burca tagnaa waa inaan laascaano tagnaa inaga ka turjumayna isdhexgalka iyo xuda qabsiga iyo walaaltinimada mustaqbalka Soomaaliland waxa ay noogu wareejinayaan meesha mushaahid Muuse Biixi Cabdi taariikhdeedu waxay noqon doontaa mid jirka mushaahid meesha waa Laasgeel calan meel la taagaa waxba tari maayo maxaa dadka maxaa dhiigga iyaga maxaa odayaasha iyada maxaa carruurta iyada maxaa haweenka iyada kulmiye ma nahay reer Laasgeel reer Laasgeel waa mahadsantiin waa isku ogeyn inaynu Muuse Biixi dooranno saa isku maynaan agayn saa waxaynu isku ogeynna mudane Muuse Biixi Cabdi murashaxa madaxweyne ee xisbiga kulmiye ahna guddoomiyaha xisbiga ayaa dadweynahan uga mahadnaqay sida ay isku soo baxeen ay u muujiyeen dareenka xisbinimo isagoo hadalla dardaaran iyo bogaadin isku jirin u jeediyay dadweynaha reer Laasgeel ee la saaka halka tubnaa ee saacadda 4:04 tahay
ay ugu horeeyaan xaaji muuse xirsiid muuse darab iyo ina caare iyo axmed caaqliyare oo midowga malaha muuse keeriya dhow sanu keeriya kuwa kale steenka ay marayaan yacni waa cajiib iyo qiimeyn aada iyo aada weyn dhammaan waftigayga arrintaasi waanu dareemaynaa aada iyo aada waan idinka mahadaqina jasaakumullahu khayr waxaana tiraahdeen fariina waanu qaadanay kambeyna idinka waxaa tiraahdeen halkana waa reesa maalkiye meel kale wax ka duun taana waa qaato iyada cidaa soo jiidaan mooya idinkana idiinba qimaayo geesta kale guddoomiye muuse biixi cabdi waxa uu dhambaal tacsiya u diray alla naxariistii jannaha ka waraabiye xildhibaan xamse maxamed gaadda weyne uu ku geeriyooday caasimadda hargeysa laguna aasay kana mid ahaa siyaasiyiinta reer somalilan ee ka soo jeeda gobolka buuhoodle halkan waxaa kaloon doonaya inaan ka diro tacsi ku timid golaha baarlamaanka ninku jiray oo la yidhahda xamse gaadda weyne oo imika lagu aasaya hargeysa isagana ilaahay uu naxariisto